qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta la hadlayay warfiinaha gobolka Wadaaya waxay markii ugu horreysay ka hadleen khilaafka muddooyinka ku dambeeyay ka taagnaa qaabka degmooyinku u qaybsanayaan cashuuraha kabka ay ku soo celiso dowladda dhexe degmooyinka, taasi oo muran badan ka taagnaa. Isla markaana waxay sheegeen xildhibaanadu in ay saamigaasi si sax ah loo qaybin. Waxaan ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hadda horyaalo xeerka saamiga degmooyinka dalka qaabkay u qaybsanaya khayraadka dalka in wax ka bedela ku sameeyaan, iyaguna sidoo kale sheegay in magaalada Boorama muddo 20 sano ay saami badan ka maqan tahay dowladda dhexe. Islamarhaantaana ugu baaqeen in saamigaasi ay hesho magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale xildhibaanada magaalada Boorama ay baaq u direen maayarada magaalooyinka Burco Berbera oo muddooyinku dambeeyay hadal isku weydaarsaday warbaahinta, kuwaas ugu baaqeen khilaafkooga ay soo afjaraan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa loodii ka mid ahaa annagoo 4 xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorama. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaan ku qabanno xeerka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland hor yaalla maanta, kaasi oo ah in xeer 2000 saamiga degmooyinka ee oranaya magaranaysaa ay Boorama ku lahayd marka hore 9.7% halka Hargeysa ay ka lahayd 59% waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo arrintaa 2000-kii ayuu si runtii soo baxay xeerkani. Waxaana Boorama barigaa 2000-kii waa la garanaya intay lagayd xaqal xashiish bay ku sheegeen, laakiin waxa weeyaan waa alaabta ka soo degta dekedda Berbera ee gobollada imanaya. Alaabtii Boorama imanaysay 2000-kii ee ganacsi iyo maanta 2019 iskuma dhowa Boorama konton laabanta weeye maanta Hargeysa waxba kama yara. Arrintaasi anigu waxaan leeyahay dakhli fara badan ayaa dhowr iyo 20-kaas sano ee Soomaaliland jirtay annaga halkaan nagaga lumay, annagoo si naxariis u hadlayna. Waxaanu dowladda Soomaaliland madaxweyne iyo dhammaan wasiirada ka codsanaynaa xeerka iyo golaha baarlamaankaba arrinta maanta xeerka hor yaalla in dib u eegis lagu sameeyo oo wixii naga maqan loo soo celiyo. Oo jirta meelo badan oo ila dhaqaale jiro fara badan oo iyagana dib loogu wada laabto madaaday dekeda yihiin iyo hadday kastam yihiinba waa dakhli la wada leeyahay ummaddu leedahay weeye. Meel ay tahayba horta in dib loogu laabto ila kasta oo dhaqaale waa in ummaddu wada yeelata weeye. Annagu ka degma ahaan kare awdal ahaan waxaanu sugaynaa, ka war sugaynaa, waanu taageersanahay in cashuuraha dib loogu noqdo. Cabashadayada waan gudbinay baarlamaankii gobolka ka soo jeeday, waanu u dhiibnay, ka kale waanu gaadhsiinay. Waanu la qabnaa in cashuuraha dib loogu noqdo oo waxa aanu xaq u lahayn oo la mideeyo oo la isleekaysiiyo oo la kala badsan khayraadka dalka la leeyahay ee uu leeyahay. Taas baanu u qabannay labada maayirna. Waxa runtii si hadalka sii talax tagay maayirka Burco arrintaana waxaan leeyahay halkaa lagu joojo oo waanu soo jeedinaynaa ka degma ahaan. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu helo kabka degmooyinka, gaar ahaan degmada Boorame nagaga maqan. Waxaan codsanaynaa in lanoo soo daayo, waxaan xaq u leenahay aanu helo. Waa inaad isku tanaasushaan, aad kana noqotaa nin walba wixii aflagaada uu bixiyey. Aad iyo aad baanu uga xunnahay kelmadaha idinka soo yeedhay. Haddaanu nahay degmada Boorama xildhibaanadu deegaanka, maadaama aanu iska baxayno golayaasha deegaanku ay isku mid yihiin. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.